السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الميل كاستاكوس وانت هين واحد يقول لنا مالين ونكسن هبي ونكسن يقلب ونكسن قف كاستحيل اللي قاعد يطهي هل كانوا كلا صح الله نواعيش عايتين تي في إن كسر هذا برنامج كان شيكو ينكا وانو ما قاعد بحين تونا برنامج كان شيكو يشاهد برنامج كان شيكو يشاهد وحى وهان طالع ميدان نسيتو سود هدينا أنا جي حمدا خضر تجمع وحى رقاق ومنان دون شيكو ينكا دوان نعدو ينلوسو تجنا كوا انو ما قلي يكو لسوري شيكو ووح يعني عند مقشي شاهدنا ووحد يسوي شوتي مركّع إنك استوى مجانا وأنا ميدا أنا وأنا صميمين مكانا وهاين أو ها مجا حرو وشلو بوك بدل قرش شيكو شاهد هدنا برنامج هان أيا ونافع أيا ونلعب إحنا الشيكو يشاهد مركّع كسر هذا برنامج كنا حمدا إن وات هيود مهصنت هاي عبد الرحمن وحلينا هاي برامج كا إن شيكو شاهد إن شاء الله واحد هدين دولاني يا عبد الرحمن بس ظهرين أول شيء جاي إن شاء الله برامج كنا حيوا بضم بين محيدي إذا كنا كفايد دونتان مركّع كسر دوات. هاي حمد خضر تجمعات ضد مهاصنة هاي تطبعات كم برنامج كنا شيء كذا وهو رئيسه. إذا نقدها فريسه معناه هذا يعوان كيد. النهاردة شيء كذا عبد الرحمن وحلا دها محيدي شيء كذا وحكوا صابسنة هاي إسلام رحمة را. شيء كذا كل ذيك يا محيدي داود يا شباب ذيك قصير إنه تيادي وعبد الرحمن أهم با. شيء كذا نيو محيدي إسلام رحمة را وحلو قولي محيدي واحد كلا دورتها نني حلوة. كادد بكورين إني حلوة كلا دورو بس إسلام تبغى كتشو وابتي دواد أوجيدين محي هذي إن عن معان قوة مركان شيء كذا يلا اسمعني إن اسمع إسلام تسوي حربته مركان شيء كذا سد دبعة ما حفلة شيء كذا سوى حنوس وضوء خذي محن داود إيش اللي وذاك أنا ويجو قصلي يعني نيجو قصلي دون تاني دبعة حفلة يا سيد أوكله وحن رتشين إيش كذا تكو قصلي دون تان إسلام تكو شواتي ودكتين معان قوة كده يعني معني هذو جوردون أيان هاي وحن لقى دهان كلا دمركو حيل كيستي شو كان بيني gurdoon yihiin een anigu xagga sheekadan u tilmaa u beeri doono sheekadan aan xaggay qaban doono waxa la hadaa faarax galooli la raaray muqdisho aha een faarax galooli waxa nin jaajala marka dadka hadalka sida yar fudud u helay u aha marka xilligi kacaanka ayaa markii dalka dawladdu afgooyay qabsatay dadka way raaftay marka af gooya lagii dadkii beeraha af gooya sida deen ugu maqala inkastaan xilliga jirin een marka een baalki wuu aaninka soo xaanin dawladda hadda caayday faarax ninka la raaray faarax galooli marka wuu aamusay مركب بريد بقى كده ونيو هاده ودي كده كده عايزين ما حد يهاد ويد ها مركب فارح قول له يحكوا هذا روح وي أما أف وين الرع أما أف جوية هذا هلق حرة أما أف قاعد حيص صدق حلم بدون وين بودي مركب شيء كده فارح قول له يروح عنين شيء خي قانا مقلم باوي أو قصة كده كونفورت ذلك الصومالية وحلو لها شيء كوي فر بدن شيء كده ما حن قصة قاعد نكرر ما نكون معيسان كرنا مركب نقول ديكتاتير شو قا شو تو أما ديكتاتير إذا كتر الناس een inaad aan mustafa ka haysto in jeelka liinta aad ku cabto iyo inaad raacdo maamulka marka barta ka jira saddexda waxba kama dhaxeeyaan baan leenahay een ha marka shaqada wax ka faa'iideena in la dhowrsanaado een oo lagu degdegin maamulka hadii dowladda meesha ka jirto oo nidaam dowladda jiro kale ay khatar tahay in jeelka lagu dirad way shaqada labaad xamd sheeko wa sheekay maxay ay sii riixda sheeko qosol badan baan halkan ku hayaa abdirahmaano sheekada nin reer miya bari ayaa waxa la geeyay qurbaha was ka taqaana dadkeena soomaaliduna de maxay heeday qofka de laba qofka soo horbax mudhahay qofkaasi hebel hebel yu aha de qoloyin waxay ku weydiinayaan qabyaalad baad qeyrkan horta inaga reebtay ninkii baa dhaqankiisu la tagay xaqi qof walba de dhaqankiisu wadan la tagay dibad dibu dhaqankiisu la tagay kabacdana wuxuu arkay fooqaq dhaadheer wuxuu wani horta fooqaqan yahay iskale sida dadku ninkii nin hormariyay ku dhaa don't care marka ay doon karso wuxuu ku wada garan maayo uu yaabay doon kara hadana ninka la weydiyay adeen korbeedana ugu jawaabeen horta dhowr qof markay ugu jawaabeen barni waa doon karkani ninka ay doon kar lacag badan ah marka asiguna ma fahansana aqoonada halkaas aqoon uma laha ingiliishki laba qabyaalad iyo aqoon ma isku raac horta ninka aqoon la aan iyo ka badina waa kaas ay doon karti sidoo ahayd u lahaa ninkan ay doon kar hanti badana maanta dadba waxa arkay miid la siisido dirahmaanu ka badin xul waari ahay mid kasto la waayo musuninu yar warni ninka dhintay waay musuninka ku jawaay don't care siir maanta ay dhacantay waay don't care wuu dhintay maanta ay dhacantay damilkiina wuu dhintay maanta marka de horta waxa sheekada nuxurkeedu wuxuu ku saabsan yahay maxayday in dal walba aad barato afkiisa maadaama dalka aad tagis afkiisa barato qabyaalada wax la dhahana horta way ka hadlaysaa sheekada laba nuxur bay wadataa ama laba maxayday laba qodob bay sheekadan wadataa mid waxa weeye aan arrimaha qabyaalada iyo sidoo kale luqadda iyo afka aad wax dalka waye maanta abdirahmaano taanagii inaan kale maxay halka ku wada hadlayna af qalaafkan aad garaneen alleena abdirahmaan maanta waan qaadanaynaa iyo diwaan qalanaynaa adiguna noo qoslisa marka soo igtaan ku qoslino dinama fahmaysid waxaan ka hadlayno marka aad way wacanta inaad barato haddii aad imisa luqad aad ku hadasho maanugo af soomaaliga ma dhaafsan ayo luqadaha waxaan qaadanay inta la isku caayo qora ingiriiska carabiga ha ingiriiska waxa chabsanaya carabiga waxa chabsanaya laakiin af soomaaligaaga sanaa
قف دل والبك عربي دنا وحقا شاهم كعب كريا وكوب شاهي كان أفعل واحد كونا كريا أنا أريد كوب شاهم وعليه ليفن كسير طبعا هدي نوصة تقنوين حكا اللقاء هذو كعضية قربها هي كده بتجي أنا شيخ هذا نوح على هذا بيسي بيسي marka islaam baa qurbaha akhri laga xiyeeyna sidoo kale aqoon badan aan lahayn marka dadka jaarkii booqan jirtay maalmid way jaarkii hore weeyday dad farabadan faam lihayay marka waxa soo martay jaarkii waxa tii hooyo maxay ku dhacay bariyahay maanu arag halka martay waxa ku dhahay hooyo bc baan mahayn oo uga jeedan mashquul baan mahayn marka waxa dhacday in islaantii reer kale u tagtay waxa ku tii nibaal waran khayr fiican tii xaalada kor walaal waxaan bc hayn wakaaladana reer kale u tagtay dadana sidoo kale xaalada kor ma fiican tii khayro hayo hooyo wallahi waxaan biisi hayn wakaaladan hayo inay raasido kale islaanti biisi waxa uu qaatay xanuun safmara markay magaalada guriga soo qaxtay hooyo xaafadi ka waraasabtay had hooyo biisi waxaan hayn walaga ladna waxaan maay biisi waxaan safmara inaga naga maqabaytay sax marka luqada qalaad ayaynu de tan oo soo qaadan karnaa iyo in qofku luqadaha uu barto ay dhibaatoo tahay caqabadaha aan luqada hadii aanu haa aanu garanayn qofku in mararka qaar dhibaato ku soo waajihi karto waxay gudda kaga jirnaa barnaamijkeena sheeke iyo shaahid ilaa imkaan waxaan ka sheekeynaa oo sheekoyin aanu maqlay ma aha kuwa aanu soo taagnayn intaana sheekada kale u gudbinayaan xamdahay sheekada saddexaad ino hayso barnaamijkeena wuxuu korinayaa afka iyo dhaqanka waxa ku soo xiri doona hal xilaalayaal laakiin imika bal carab jalaqsi carab jalaqsiga ma taqaan horda waan maqmaqla waan maqmaqla iyaga carab jalaqsiga waxaa la dhahdaa kelmado isku mid oo soo noqnoqda oo lagu koriyo afka si caruurta aanay hagaaga u yeelan ama sidoo kale qofku aan xirfaa qaar u kari waayin marka bal carab jalaqsiga ku weydiinowad ka daba oranaysa dabcan hay isku day doonta insha Allah carab jalaqsiga wuxuu ku leeyahay ninkan yaa dilay kan mise kan mise kan iyo kan kan iyo kan maahay kan iyo kan waxay dhahayaan kan baa dilay ninkan yaa dilay kan intaas waxa ka xasuustaa ninkan yaa dilay kan mise kan kan iyo kan maahay kan iyo kan waxay yiraahdeen kan yaa dilay ninkan yaa dilay kan iyo kan ma aha kaas ay way aad u maasantay in sheekada aad u haysay saddexaad horta sheekada aad ay ku dhacday isla maxayday imkan ka hadlinay luqad horta saddex ay ku soo qaadanay in la barto af maxayday in abaalkiisa maxayday language-kiisa ama luqadiisa in af dal la barto Brian Dewin baa horta waxay ahayd 2018kii markii 19kii soo galay waxaan tagay aad sababa kabaan sababo horta waxa ka jira dhaqan baa ka jira marka maxayday gashid maxayday hundheelad ka cabtid wax ama ka dalbatid badde quraarada lagu keeno quraarada sharabka lagu keenay maxayday wadcinisa lacag gaaranad lacag gaaray wataanood ma qaadan kartid dad qaad sida lacag gaarad ku qaadanaysaade kabaadena baski baa noo taagnaa gaariga raacinaa inoo taagnaa kabaadena anago dhameynin baa iska qaadanay maxayday quraarada anaga saddex hablooda kala quraarada baa iska qaadanay waxaan iska korna baski nin daan afkiisa garanayna baa naga soo daba koray waka af kala saanu kula hadlay anuu shuu wuxuu leeyahay quraaradan lacagtida bixiya ama dhiga quraaradahan lacagtada isi ama dhiga de ma fahansinin waan yaabnaa anani kum xun garaw anani kum waxa ka soo qaatay madadkan ugu yiraahdeen taninka garan ma inuu noo tarjumeeyay ka garanay noo tarjumeeyay wixii kale wada garan waynaa garan ma inani kani wax habashi af habashina uu ku hadlaya ninkii darool markuu soo karay buuray wuxuu idin leeyahay inkani quraaradaha dhiga ama yuusada soo gurimsan ku siinna marka iska qubno iyagu qiimo ugu fadhiya halka dalkaad sababa qiimo u leeyeen markaasan yaabna nirwaay lacagta marka hadan ninkii siinay marka iyaduna waxay iga turjumaysaa day inuu qof walba maxayde barto aqoontii uu barto damxad dabcan wad mahadsan tahay markan taa kasoo noqono sheekadaas adiga yaa arda sababa intii kala joogtay arda sababa xaq afka kale maxaa kasoo baratay in kale afafka in maxayda waxaan u tagnay un maxayda dhaqtar dad ma dad dalxiisii waxa u tagtay way maxayday dafki ka baraneysa marka hal habeen baa malaa joogni ba hal habeen baa joogni midna ma xasuuta af xabashiga kelmad tartartuha tartartuha ma ka xasuusta tartartuha waa malaa carabey taasi may waa hawayaan maxayda af oromo waliba yadu oromo ha tartartuha anuu af xash wax ka qaanaa tanas tanas qushboy qushboy macnaheedu inuu raaci tanas waa hashtag kush bayna wa fariso na na wa kalay na na ate wariya weeye dabcan tinish qoy wa wax yar hadaan khaldan iga raali hada 2022 markaan igu dhimay saarta sabaa marka wax badan kama xasuusta laakiin wax ka xasta afka inta ay reere marka isla sheekada ku socodna xabashidan soo qaadayna ma daawad arda sabaa ka sheekaysay haye en islaam ba nin xabashi askari yidi qori ku qabta saantuna caanay sida haye marka wax ku wadi tanas dabcan wa fariso fariisada tan sidii taagan hooyo taagan hooyo haa bas uu qushbay ayo oo dad istaagina ma la macna noqonaysa dabcan waxa ay tiri hooyo quba bay taani qubtay
عاني وده قش قبوا يموت الموت ما غسل قبطه غسل مني نو ما هدعي ما هدعي تهوي مسكين مربكو هرايو يا حوكو هرايو مكا انت ايتوبيا جوجته وحو لين هي حق وسن نوغ ريبا وي خاف حبش سما انا خلطنينا صحه لكن وحن قحشتا وانت نشقوي انت ير الى 9 كلمات لكن حبش انت بدن وحن مالين ولوقه تقول انت لبرتني الى الله كريم ها ولا الى وحي تاي موجي ان خيلغان جوجي شاه كعبي جري لكن قد لي غرو قف غرو حدو ما غرانين وحو كحدو لكن لوقه تايم كان انجلش تو كلام عربي قد برتو ما الى وي سيت ان لكن لوقه حبش وحن تضمن تيغو كسو نقدي انت بدن وي الى وان لوقتاس اني وحي تاي ما غرانيو ان waxaan ma ibraahim chicken guntiga gidi gabadhi dabcan ay ku dhaw yahay xagga sheekada oo ka dhan yihiin een laakiin aan sheekada ugu tanbaysa ku soo gabagabeyn doona kadibna bulshada hal xiraal ayaan weydiin doona oo comment ka soo inagu reebi doonaan inana ibraahim chicken tanbe ay inagu jawaabi doono een sheekadan laftirkeedu een waxay ka warramaysaa nin qulyaan xagga qabaailka inkasta aan tan reeraha xusno aanay dhibaato ku jirin maxaa dhacay waa sheekada jirta uun bay soo qaadanayna marka een magaalada Hargeysa la dhaado qabiil dega oo deganada reeraha ka deeg kamid oo ciidda galaha la dhaahdo ayaa nin kamid meel tuulo ah haystay wadaada markaan ka soo xanin aan aqoon badan lahayn reerka tuulada ay ruux iska haystay wuxuu ogaa sidoo dayashii hore kale wuxuu ogaa farhuguriya markaa nin barta ka tagay ayaa burca ka tagay reeraha burca ay kamid ah dabcan gaar ahaan beeshna Ibraan oo no salaah wanaad wax dhiba goob jeednay markuu ninka ka tagay wuxuu arkay markaan ninka wax bartay waa wax arkay ninkii oo waxyaabo khurfaada akhriyaya waxaan ka wadnaa uun afka wuxuu la xogeyay magaliga xawda ka jir sida loo kala afbu een xigmadeysan yahay ay wax loo kala dhaxlaa ama loo kala een loo kala ritaa nin walba inuu yaqaan u buu hadla hadii nin aan gar garta aqoon nin gar yaqaan gartamaan de iska tagay nin garta aqoon marka ninkii tuulada jooga waa nin qalabaawiyo aan hadal kala marin oo balaayo af Soomaaliga balaay ka dhacday waa nin gar yaqaan ninka halbarta ka tageyna ee beesha ku soo jeedana waa nin kaliya diinta bartay laakiin aftahan maaha marka dhacday odaygi markuu tagay wuxuu warreer wuxuu ninkii wuxuu magdeenka tagay geelka tagay Cabraan wuxuu wariyaalahay nikaro qurfaad biidina akhriya quraan maaha ana quraanka iyo diinta baydin baraya odayaashii marka arkay magaalada galay ninkii wax maqlay in lagu soo socdo arkiis iyo madaristiisa kala kicinaya marka wax warri kamid garanaysan may baydhe wuxuu ninkii qabyaaladeyst waxaan weydiin wada quraan qabyaaladeysa oo waayo magaasi wuxuu wax weydiisan bal bariisu kaaday keenay geedka ana geeyay geedka la isugu yimi wuxuu bilinka wax weydiisan quraanka al imraan ku jira al imraan quraanka ku jira ta quraanka suurata al imraan ayaa ku jirta kii baydhe wadaadkii haa ku jira wuxuu bilow waxa weydiisan ciidda galab ku jira quraanka taadir ma yimid ku ma jira ciidda galay markaas aan qabyaalada ahayn buu heerkooda quraanka ku soo dareen heerkeena ka reebaya odayaashii tadareera waxa raadeen waraad quraan ciidda galab ku jira ciibraan ciigeelalka oo ciibraan laga helay wallahi baan dhiganay oo tuulada ku noqon waxaan ka wadnaa uun een qabaailkan xusnay waa qabaail Soomaaliye oo jira sharaf iyo karaamo dhamaantoodba laakiin afku wuxuu la xog yahay magliga xawada ka jara ayuu la xog yahay nin walba inta uu afsahan yahay ayuu baa arimiya aqoontuna af waxay u baahan tahay afbay u baahan tahay ee barnaamijkan oo guntii gabagabada iyo gunaanadkii ee aad ayno soo xiri doona ee laakiin hal xiraalaha todobaadkan kaga tagayna bulshada waxaan leeyahay waxa soo sheegtaan ee googaleysiga soo socda googaleysiga soo socda wuxuu leeyahay meesha maro muqalwa meesha maro muqalwa waxaan rajaynayaa in nagu soo jawaabo insha Allah waa tahay dawdayaal barnaamijkeena sheekii shaahi todobaadkan halkaas ay noo geeyay barnaamijka waxa si talantaal iyo idin la socosin doona aniga oo Xamdi Kaaba iyo Cabdiraxmaan barnaamijkan noocan oo kale intaan ku kulmi doona waxaan idiin ka tagaynaa.